الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ولا ليال وحان كلمة إذن كوبن وكذا تلمامي لها أما وحكذا يفتي من لها سيدان كور قبنو أدين هاي أمد الصومالية أما مجتمع الصومالية ملك السيد شو جنبه إنه نهي ضد إسلامه وإلهي تبارك وتعالى يقول نمعي إسلام نمو إيمان نهي الدل بقول كيبا بقول إسلامه سنية هل دين له هل قبلة له هل مقع له هل لو قضوض له شهد هذا نسعنا هذا بو حوي ما دام دين تينو دين تي إسلام كتاي إسلام نمنا أن كل دلنا كأو كأو أن إسلام نهاي دل سنية نا أنو نهاي سوامالي دمر كالسكو درودن وحبريها عندما سوكر لي تد صوماليا وديتك إسلام كنت كبحين الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ولا ليال كلمة دي دان كوبان وحكاية المام دونا أما فيديو غير قابان أما كليب غير قابان أو حكاية المام دونا إلهي تبارك وتعالى وحيابه ينوغن معي وحكمده إنه يعني هيدا الإسلام طال إسلام صومالي هذين ونهاي تلك كلية إسلام كا بقول كيف بقول أي تدك سو إسلام يهين السنة كا أي هي وليبة وليبة هل وقضى ذا يقول لي يهين هل دين أي ولد لي يهين هل مذهب وكذا حيو نمعوني كإلهي تبارك وتعالى إنه جوك الله ضي محام كل أهذي نسيه وحتى ارتدت بظن وقطت كقبة وعاد وتشنم يمحام كل أهذي علاد إنه جوك قاضي sidaa daraaddeed waxa weerar nalagu soo qaaday oo bariyaha dambe nagu socda weerar xagga diinta ah taasi oo doonaya la doonayay in lagu dhex faafiyo diinta kristanka oo dhalinyaradeena yaryar ee da'da yar la khaldo iyadoo loo adeegsanayo adduunyo ama xoolo la isticmaalayo iyadoo qofka loo ballan qaadayo xoolo fara badan iyo guri iyo gaadhi iyo xoogaa yaroo maalmaha ku noolaaday iyadoo loo ballan qaadayo in diinta kristanka la faafiyo tiga ururo iyo balaay iska soo dhigi jiray nimanka waxa diinta kristanka faafinaya laakiin maanta waxa jirta dad Soomaaliya oo markii hore awal markii hore islaam ahaa oo islaamnimo ku dhashay way iskaga tageen oo diinta islaamka iskaga tageen diinta kristanka ay taqaateen walibana YouTube iyo maxaa kale bejaj iyo meelaha ay diinta kristanka ka faafiyaan oo diinta islaamka ka caayaan intay sameysteen soo fariistaan halka dadka kaga faafinaya diinta kristanka halane ummada soomaaliyeed waxaan leenahay wardiinteena inaan difaacno wardadka noocaas ee bejajka iyo youtube-ka ama kanaalka youtube-ka sameysanaya ama sameysanaya waxaan ku ilaahday bejajka youtube-ka sameysanaya waxa faafinaya waan ashkateyno waan dislike kala daalno waan report ka bixino waan ashkateyno sinna aynu waxaan ku leenahay meel galaabo waayaan waxa weeye diinteena inaan difaacno oo diintan cadawgeena ka difaacno cadawgeena dabada iyo gudaha badda iska difaacno waa mid ina saaran walaal yahay waxa weeye diin aan ahayn diinta islaamka oo dunidan ka shaqeynaysa oo dunidan ilaahay ka ogol yahay ma jirto ilaahay tabaaraka wa ta'ala quraankiisa wuxuu ku leeyahay waman yabtagh ghayra alislam diina fala yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin ilaahay wuxuu leeyahay qofka ka diin dhigta ee ka dhaqan dhigta ee wax ku cibaadaystay wax ku caabuda diinta islaamka diin aan ahayn laga aqbali maayo aakhirana uu khasaaraya oo kuwa khasaare ayuu ka mid yahay kristanku waxay caabudaan iyagu mucatab mucatabkani muxuu tilmaamaya waa isku tallaab waa isku tallaab noocaas oo kale muxuu tilmaamaya wuxuu tilmaamayaa saliib saliibku waxa weeye qofka marka la dilayo ee la salbinayo aan qofka sidaa inta labadiisa gacmood loo kala kaxeeyo oo sidaa tiir loogu xidho sidaa inta tiir loogu xidho la dilo waxay leeyihin nabi ciisena sidaa u dilay marka qofka maxaan ku idhaahday diinta kristanka le waa diin sax oo qaadanaya waa qof le nabi ciise la dilay oo qur-aanka ilaahay beeninahay qur-aankana ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noogu tilmaamay kristaanku inaanay dilin nabi ciise eh waa beentoon wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu walaakin shubbiha lahum nabi ciise manay dilin manay salbin manay dilin bal rafacahu allahu ilayh ilaahay kor buu qaaday samada ayuu geeyey xarawaadka qaar tilmaamaan nabi ciise iyagoo
eryanayo oo isla dila ayay ilaahay tabaaraka wa tacaala koodii u horreeyey ayuu wejigii nabi ciise u yeela nabi ciisena ilaahay kor buu u qaaday u rafciyey marka kii u horreeyey wejigiisa ilaahay ku shabahay ayuunbay dileen sidaa u dileen ilaa maanta kii unbay mucatabkaas unbay caabudayaan ee saliibka ay rasku tallaabta marka waxaun bulshada soomaa marka bulshada soomaaliyeed walaalahayga soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa walaalahayga soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa ee islaamka diinta inaynu difaacno waa mid muhiima bejajkaasi ama youtubekaasi laga faafiyo diinta kristanka waxaa ka mid a xaleemay ciise la yahdaa youtubeka laga faafiyo diinta kristanka ay soo fadhiistaan ninka iyo naagta soomaaliyeed ee kristanka ah nacdalaha ku dhacday ee diinta kristanka qaatay diinta islaamka aflagaadaynaya eela diinta islaamku waa diin maxaan ku dhahday quurta dadka googoynaysa waa mid jidhka xubnaha dadka googoynaysa diinta islaamku waxay ka sheegayaan caayaya inaan diinteenna ugu hirino gacanteenna oo in afkeenna iyo gacanteenna iyo adigeennaba ku difaacno waa mid ina saaran walaalaya waxyaabaha diinta islaamka ka sheegaya waxaa ka mid ah diinta islaamku waa diin qofka googoynaysa qofka dilaysa waa diin dagaal waa diin isqarxis ma aha islaamku waxaa shaqo kumale diinta islaamku waa diin ammaano waa diin ammaana salaama qofku raaxa iyo maxaa kule baraare iyo bashbashuu dareemayo markuu soo galo qalbigiisu wuu xasilaya qofku markuu islaamo ee uu diinta islaamka qaato xoolihiisa ilaahay tabaaraka watacaala waa la ammaan geliyey qofka islaamka ah markuu diinta islaamka soo galo xoolihiisu qofka qole muslimkama waa ka xaaraan sharaftiisu waa xaaraan cirdigiisan meel lagaga dhaco waa xaaraan caqligiisa in wax la yeela waa xaaraan ka diinteennu islaamka xuquuqda bini aadanka ilaalisaa waalidkiibay xaqiisa ilaalisay ubadkiibay xaqdooda ilaalisay xaasaskii sawjaadkiibay xaqooda ilaalisay madaxtii iyo dadkii talinayay xaqoodii ilaalisay caruurtii yareed bay xaqoodii ilaalisay ubadkii oo dadkii waaweynaaye waayeelkaabay xaqoodii ilaalisay diinteenna islaamka ah waa mid ka shaqaysa xuquuqda aadamiga waa mid xuquuqda aadamiga ka hadasha iyagu maanta waxay sheegteen xuquuqda aadamahanu ka hadalaa ayaa waxbay maanta sheegsheegeen qolyahan gaalada heer galbeedku laakiin xuquuqda aadamaha waxaa si toosa uga hadasha si toosha inoogu sheegtay oo inooga warantay diinteena islaamka sidaa daraaddeed waxa ka mid a meelaha laga faafiyo diinta kristanka ee weliba dad nin iyo naag soomaaliya intay soo fadhiistaan odhanayaan diinta islaamku waa sidanay ahaan jirtay sidanay maxaanku idhaahdaye tahay waa diin dadka googoynaysa waa diin dadka laynaysa diinta islaamka wax ka sheegaya waxaa la yidhaahdaa soomaali christian tv baa laydhaa sida idinka muuqata sawirkan waxaa laydhaa soomaali christian tv halkaasaa lagala xidhiidhaa dad badan baa ku xidhan oo koru dhaafaya sideed kun iyo dheeraada ayaa ku xidhan ee waxaan u baahanay walaalaheena soomaaliyeed inaan u hiilino oo maxaan ku dhahay isleega ku badino oo maxaan ku dhahay khadka ka saarno kaa baarakallah fiikum diinteena aan u hiilino diinteena aan ku dheganaano diinteena aan barano oo diinteena taasaynu sharaf ku leenahay aakhiriya adduunkaba taasaynu ku liibaanaynaa ku badbaadaynaa ku badbaadaynaynoo dulinimo iyo maxaa ku dhahay shooslig aynu shooslignoo gaalo gaaladaba raacno waayo waxay ka dhigan yihiin gaaladu daraaddeed alaalaayka muslimiinta waxaan ku baraarujin lahayn diinteena islaamka ilaashano oo diinteena difaacno aakhiriya adduunkaba